حمر تلاذة ما أقبله وحبرنا قبل الحيان وحين بيحيا اللي كمان نام بوكسن نوما قرابين حمر قرن مضي هذا ويدي دنتاي نيك اللوغة تلنا يا إساقا وطالا شيكو بلالي يا حمر يا بريو مسؤولين كترسن حسبي معارض كاهي وضني او كسوغن مقالدا نيروبي وحالا صوصة ورين لكل من مسؤولين كترسن دولة فترال كاهي صوماليا مدحوين بيحيو وقت قاسي كهد لي مسؤولين تاني حسبي معارض كاهي وضني لكل من دولة صوماليا waxaa ku tilmaamay sawiradaas in laga tanaasulay qadiyada Soomaaliland waxaan ugu doomiyay cirro ku canaantay inaanay ka soconaynin sawir la isku geegeeyay ee ay tahay in shacabiga Soomaaliland runta loo sheego arinta ka soo baxday Nairobi ee jaraadka Nairobi qore ee caalamka jaraadka wax beer qore waa deelo ku soo korodhay qaranimada Soomaaliland waa arin aan wari horo uga dhicin xisbi iyo gudoomiye Soomaaliland inta ay jirtay oo shir gala koonfur oo waliba ka hadla waa midoobayna oo waliba soo dhumasho u gala oo marageedina ka lahayn yahay oo malaha maanta cid walba hayso waa dheelo ku soo korodhay jiritaanka Soomaaliland iyo habka ay u socon yihiin qarnadeed gudoomiyaha wadani oo gudoomiyaha baarlamaankaana oo ninka saddexaad ee dalka oo ah protokoolka ku leh ka socon mayso oo sawirada isu gegeeyay iyo kulmiye isu gegeeyo ee sawirada kulmiye jaraadka istaab ma soo saaro Nairobi na jaraad iyo xarun kubali waxan Soomaaliland ilaahay baa wata khiyaamo kasto loo galay shaqo kasto loo galay ilaahay baa fashilay qurtan ilaahay baa fashilay dhinaca kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u ciiday injineer Faisal Cali Waraabe iyo hoggaamiyaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galayd ayaa waxa ay magaalada Brussels kula kulmeen madaxweynaha farmaajo isla markale waa kan madaxweyne Biixi oo ku tilmaamay kulankaasi mid xaaraan oo aan laga tala gelin waxa tagay gudoomiyaha xisbiga oo maana nool nagala mu tashan telefoon aan lahayn waana wax lagu cusub waana arrin u baahan in dib loo dib la isaga qaataas sagay ay dhinaca socotay toona ama kaag weyn loo wato xataa maana weyn u baahan soo farmaajada jumla ama kaag weyn loo wato marar badan ayaa madaxweyne Biixi waxa uu ku celcelin jiray in xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu xidhiidh la leeyahay dowladda Soomaaliya waxa aan la filaynin waxa mujaahidiinta koosaar lahaa ee lixda lahaa ee aadan Saleemaan lahaa ee aadan Shiino lahaa ee Xasan Yuunis Habana lahaa ee Axmed Dagax lahaa ee cabdillaahi suufilaha goodka qaban ma ayaan maanta marka aynu maqallo xisbi Soomaaliland oo doonaya inuu dalka xukumiyo ayaa xamar laga soo hambalyaynayaa oo ay xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa adeer ragii dalka u dhintay luxud ku la soo kacayeen maanta cabdil sumuri iyo lixre iyo ina macalin haaruun iyo aadan Saleeban iyo aadan Shiir iyo Koosaar muxuu noqonayaa halgankii ay ku shiideen marka xamar xisbi harbixab jooga Soomaaliland looga talinayo haddaba dhowaan madaxweyne Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan magaalada Makkaal Mukarama waxa ay kulan la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilli ay xaaraan ka ahayd dhanka madaxweyne Biixi la kulanka Soomaali weyn qaar ka mid ah shacabiga Soomaaliland ayaa sawirkani baraha bulshada kaga falceliyay siyaabo kala duwan waxaana maalmaha soo socda la filayaa in madaxweyne Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ay dib ugu soo laabtaan dalka waxayse shacabiga Soomaaliland u dhagtaagayaan waxa ay kaga jawaabayaan sawirkani Cabdi Jabaar Maxamed Xuseen wararka telefishanka Eriyal Hargeysa.